Sabadan waxay mid ku qalin jabinayaan 53 aqoonyahan oo ka kooban 2 ducadood oo ka kala socday jaamacadaha Puntland ayaa ka qalin jabiyay diplomada waxbarashada sare oo ay bixinaysay jaamacadda Islamic University Uganda ayna fududeynaysay jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, madax ka socota xukuumadda iyo bahda waxbarashada. Ugu horreyntii waxaa kelmado ku saabsan ka faa'iidaysiga barnaamijkan aqoon kororsiga ka hadlay aqoonyahankii ka faa'iidaystay barnaamijkan oo ka mid ahaa gudoomiyaha jaamacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garowe, Maxamed Cali Maslax. Runtii barnaamijka caawa loo joogo halkan dhalinjabintiisa oo soo bilowday 3 sano ka hor, halkana caawa ay ku qalinjabinayaan 2 dufco oo isa soo gaaray shahaadooyinkoodiina lagu gudoonsiinayo waa barnaamij muhiim ah. Qayb weyn ay ka qaadatay wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda IUU oo koorsada bixinaysay iyo jaamacadda Boosaaso oo hoostagelaysay oo runtii waqti badan gelisay. Barogaraamka waxaa ka faa'iidaystay qof ka dad badan oo mu'asasooyinka kala duwan waddanka ku yaala, shaqaalaha wasaaradda waxbarashada, macalimiinta iyo maamulada jaamacadaha kala duwan, dadka ka shaqeeya horumarinta waxbarashada iyo macalimiin badan oo barayaalka jaamacadaha iyo iskuulada iyo macaahidda kala duwan ee waxbarashada ee ku yaalla deegaanada Puntland. Runtii wuxuu ahaa brogaraam loo dhisangareeyey in lagu horumariyo ama lagu soo saaro macalin tababaran. Maaha macalimada shaqo qof kasta uu qaban karo, waa shaqo dad gaar unik ay qaban karaan weeyaan. Inaad wax taqaanid waa wax gaar ah, inaad wax dhigi kartidna waa aqoon kula gaara weeyaan. Runtii marka brogaraamkan ay ayuu bixinaysay oo Boosaaso ay fududeynaysay, wasiirka xogeenka wasaaradda cadaaladda Puntland kana mid ah aasaasayaasha jaamacadda Boosaaso ayaa ka hadlay qalinjabinta. Intaas waxaan ku darayaa wax kasta oo mar la bilaabo horay u sii socdaan haddii aan laga daalin oo waqti iyo dadaal la geliyo. Mar bay fikrada ahayd jaamacaddaani, maantana master baa laga qalinjabinayaa iyo maxaan ku yiraahdaa diblom sare. Arday fara badan oo runtii bachelor ka qalinjabinaysayna way jiraan oo ilaa iyo 8 kun kor u dhaafay. Taasi waxay ku tusaysaa qofku haddii lagu dadaalo in bani aadamka barnaamijyada mufiidka u ah faa'iidada badan leh oo waxbarashadu ka mid tahay, haddii lagu dadaalo waqti la geliyo inay dad fara badan runtii ka faa'iidaysanayaan. Dhankooda waxaa munaasabadda qalinjabinta ka hadlay mas-uuliyiinta ka socota jaamacadda Uganda University. I'll just give a few just a brief biography of our guest today from Islamic University in Uganda. The first generally I would the first what I would first say is that they are my teachers. Both of them are my teachers. We thank him for the gift of life, the many blessings that he has given us, and very key to them also at this point is the blessing of the intellect, because without that we would not have been here celebrating today on this occasion where we are celebrating the graduates of the Islamic University in Uganda, which we held in our 31st graduation ceremony, and who are here before us. I also want to use this opportunity to really thank and recognize the achievements of the University of Boosaaso Garowe leadership headed by the director and his very able team for ensuring that the university activities run and that the university is recognized as one of the quality universities here in Somalia. Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda qalinjabinta ka hadlay Maxamuud Sheekh Cusmaan Diyeeshe,
madaxweynaha guud ee jaamacadda Boosaaso wuxuuna xiritaanka qalinjabintan aqoonyahanada ku soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. qurux badan tahay markii aad qalinjabinayso, waxaa tahayba ahow arday ahow, maamul ahow, macalimiin ahow, da'daada meesha rabtaa ahaato, haddii lagu dhaho qalinjabinaysaa oo waxaa kuu dhammaaday waxbarasho aa waday, aad ay u macaan tahay, way farxad badan tahay, farxad waa idinla qaybsanaynaa. tiimka maadaama ay u badan yihiin macalimiin, trainingka xooggan ee diblomada la siiyeyna macalimiin, macalin ama dheh tiijinka iyo maamulidda waxbarashadaba, waxaan u malaynayaa annaga hadda waqtiga la joogada wax nooga baahi badan waa xal dhihi karaa ma jiraan, sababtoo ah ujeedooyinka waxbaridaba waxaa ugu xooggan labada shay ee kale ah, qofka inaa gaarsiiso macluumaad, inaa gaarsiiso information fara badan, cilmi fara badan inuu kaa qaato, oo ah qaybta koowaad ee ka mid ah waxbarida, ujeedada waxbarida. qaybta labaad ee qaybta aana kaliyadanin waa waxaan behavior modification la dhaho, qofka dhaqankiisa iyo la dhaqankiisa dadka iyo waxa uu yahay iyo shakhsiyadiisa inaad toosiso. runtii waa farxad iyo mar kale oo aan markhaanti u ahay qalinjabiyaal kale oo tiro badan oo weliba heer dibloomo sare ka qaadanaya jaacadda Boosaaso faraceeda magaalada Garoowe, diblomahaas oo ay facilitate gareeyeen, laakiin jaamacadda IU waa uga mahadcelinaynaa, thank you very much. It was not that far by the time that Professor Ismail and his delegation came to here, like 2-3 years ago, and we signed this agreement between the Ministry of Education and Higher Education of Puntland and IU. It was not that far. waxay ahayd mar aad aan fogeyn oo dhaweyn markii aan saxeexaynay barnaamijkan IU ay jaacadda Boosaaso la fulinayso. marka waxay u soo safar gareeyeen oo ay hawsha ay dhibka u mareen dabcan madaxdii halkaan inooga timi, productiga maanta inooga soo baxay. runtii farxad bay ii tahay inaan markhaati ka noqdo hawshii maalinta bilaabantay in aan caawa halka shahaadooyin ku guddoonsiino oo weliba madaxdii sare ee jaamacadda laftirkeeda ay qayb ka tahay oo ay iyaga laftirkooda wax ka barteen. runtii waxaan aad uga mahadcelinayaa barnaamijkan hadda managementiga waxbarashada iyada laftirkeeda waxay tahay fiil gaar ah oo gooni loo barto, una baahan runtii inaynu aad dadkeenna ka shaqeeya waxbarashada inay aad u fahmo. Cabdiraxmaan Xayir, wararka telefishinka Sahal Kebal, Garoowe. ma ogtahay macmil in akoonka Saifin Akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba, waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. fadlan garaac xidig 886 akoonkaaga bankiga lacagta afar gees. Saifin Akoon waa konto dhigaal ah oo macmiilku ku kaydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bankiga oo keliya. ku kaydso lacagahaaga kontada dhigaal ee bankiga Salaam.